فيلم كان وحا اوكو بلابانيا اردي ديكتو فصلك افراد اولا رهن استالي او كنو لمقالة بمباي اي هنديا وحو اهاي ويل فقير اوكو دا رأي الي فيد قسوين كقيالي اسحابتي سفصل كان اد اي او جعلاين ما دام او يهي قف دول عدين بطن بس استالي مالي وحا او ايمانيا اسكولك اصغو وجيس اي كم مغدان دا وعي بطن او لسوق رعاي واو نسو دخصدي ساعات كهر ايون ايماذي اسكولك وحو فديساني فصل كيسا وحا او نسكو مشغولين يا عوضتك عرون ماذا الا ارديد اي كي ايماذان مركي اي ايماذان ارديدن وحا او كريا اني لقاذان هستيسا وحا او سو قليس معلمة روسي وانا معلمة انجليشكا وحي جعلاد ارديد وحا اينا اولا دخم جرتي اني هين عروتي دا او كلا سي عقلي يسان اينا وح او بر جرتي ارديد او دان وا اي جعلاين روسي وحي اركيسا جوكت استالي وجيكي ساكو تالو وحا اينا ويديني سام حاكو قرعي بين اي او شاقيا وحا اونا الف يامد كميدا قسوينكي سقيالي اه وحو قرها يا هويدي ايا اسو برستي انا نسالي ايا كد عاي فيرها ايا نكمرحي روسي ارديدن وحا اي كوكوس ليان قصد عرور نماد وحا اينا بلابيسا عشر كيدا وا اينا لميسان ايا نحيصدا استالينا وحا اي او دريسا مشخوشا سي او وجيكو اسو دقضو ودد سنة وحا كل كل ما يستد فرما وانا معلنك افهنديقة وحا اونا اهاي مد دوني اه عرور تبريقو ذا ايو نكو عريري وحا اين او بحيا معلنك دونيقة استالي مركو اركان وحا اوكو امريا اينو كلها بتفصل كيسا وحا سوق ليس اير وانا معلمات علومكا وحي اركيسا ان بوق استالين او براخذيس او ججيحا نيهاي مركي ايو دي سنة وحا اوكو رهيا ولاشي ايجير اي ايجي ججحذي وحا اي دهذي اي جرن ويني وا اي كلاحاني حيشدي كلا ايا لقاريا وحا ان اسو قلاي معلن دوني كاسو ولبن ان او دين انو صفي عن اوهل ما دام او سيجار بدن عبو منا دنيانا تايدة تعلين تا او سيناي او بدك محايل اسكولك و اسكول دولديد وحا كليا او جعلي هاينا وا انو عنا عنتد اي قريها كسوقاتان عرورتا اساقن هدو يا هاي معلن دوني عنتا ما سوقاتا مالين كست وحا او نكوتش تا عنتد ارديد اي معلمين تكالي ايذو حيشديس اي سعوتا اردي اي فراي عنتديس هالمر اي نكو قادنا يا معلن دوني نان وحا او سو عرفيس عنتد منا او ذا انو عشر كديرد سار وحا او نرهايا يا عنا اي عنتد قفنو مو جوابيسو وحو غارهير او حيشد كبحي او نعنتا كرادي حفيس كمعلمين تا وباريا الا مركي دنبا او كهلي راشين وا او عنا يا وحا او نكو علين يا ويل كميشي او كسو قادة انتا الاركين مركي وقت بريق لغار ارديدنا اي فران ويلشود وحا كجرا عنتوين كلا دوان مركي ارديد عنت عناين استالين وحا كو سوناي فصلك وحا ونفيرنا ايكا مخيل اسق وح عنت اهم سو قادنين ساس ايتاينا وحا اول هاي ايمان من ربين انو ارديد ويديستو عنتو صاحب كيس امان ايا اركاي وحا ون ويدينيا مخا كو دعي او عنت تادا استالين بين اي وشيغيا وحا ون كو دحيا برانك ايا عنت كسو ايبسربا امان وحا وسينيا عنتديسا مخيل عنت ديرات اه اي هويدي سو سيساي مانتا بس وحا اركاي معلن دوني وحا ون وديداي ارديد اني سيان عنت استالين ارديد هورتود ايو ku caabeenaya Stalin maadaam uusan cunto u soo qaadanin iskuulka macalin dhuuninan waxa uu arkay cuntada ardayda waxa uu ka dalbanaya inuu la cuno Stalinna waxa uu aadiyaa musqusha waxa uu biyaha ka cabaya tubada asagoo raban inay baahida ka yaraato maadaam uusan haysanin lacag uu wax ku cuno inta iskuulka joogayna waxa uu ardayda ka dalbanayay inuu ka cabo biyaha caagyashooda si uusan u dareemin gaajo markii xisadii ugu dambeysay ee dhamaatay ardayda dhan waxa ay soo aadiyaan maqaayad iskuulka si ay u gataan jibsi iyo cabitaan bis Stalin waxba ma cunin maalinkoo dhan waxa uu arkay ardayda oo wax gadanayaan waxa uu gurigiisa ku laabanayay asagoo qalbigiisa u jabsan yahay maalinkii xigay waxa iskuulka isku dagaalayaan Stalin iyo wiilkii la fadhiyay maadaama ay gacmahooda isku dhacayaan markay wax qorayaan macallimad iri ayaa arkaysa meeshii ka heshiisiin lahayd waxa ay u saareysa banaanka markii la gaaray bareega sidoo kalena Stalin maantana ma wato cunto mid ka mid ah ardayda waxa uu ogolaanayaa inuu la cuno cuntada asagoo walibana macallin dhuni uusan arkaynin xafiiska macallimiinta barakasta waxa uu goonidiis u cunayo cuntadiisa ilaa macallin dhuni waxa uu iska dhigayaa maskin aan wax wadanin macallimiintii kalena cunto ay siinayaan hadii kalena waxa uu ka dhex bixinayaa indhaha waxa uuna ka dhigayaa kuwa naftooda badarka ka bowa oo iimaan lehen xisadii kalena waxa markal isdagaalaya Stalin iyo wiilkii la fadhiyay macallin dhuni markii uu arko inuu Stalin gacantiisa bidix wax ku qoraayo waxa uu ku dhahayaa midig ku qor mana heshiisiinayo waxay caruurta isbalansanayaan iskuulka kadib inay banooni ciyaaraan waxayna Stalin ka dalbanayaan inuu la ciyaaro maanta Stalinna maadaama ay baahiyas waa uu ka diidayaa marka koowaad waxa uu ku dhahayaa hooyadii ayaa wacaya markii ifasaxday kadib amaana mobilkiisa ayuu ka soo bixinayaa boorsada waxa uu u dhiibayaa si hooyadiis uu la hadlo Stalinna waxa uu iska dhigayaa asagoo la hadlayo waxa uu u sheegayaa ardayda inay hooyadiis u ogolaatay inuu soo daahi karo carruurtu waxay dheelayaan banooni iskuulka kadib waa ayna baashaalayaan waa ayna wada qadaynayaan maalinkii xigayna macallin ruusi waxa ay sixiisii buugaagta ardayda waxayna la dhicaysaa oo ay ka helaysaa Stalin fartiisa iyo qoraalkiisa wayna qosleysaa markii ay aragtay tacbiirtiisa wanaagsan waxayna macallimada ruusi ku awaalmarinaysaanina waxay ku dheesaa ardayda waxaa joogi doontiin iskuulka waqti dheer maanta kadib si manhajka dhaqsi ugu dhameyna waxa ayna ka dalbanaysaa arday kasta inuu soo qaato qadadiisa maadaama ay waqti badan joogayaan ruusina waxay arkaysaa Stalin oo la dagaalaya wiilkii la fadhiyay maadaama uu gur ku qorayo ugu dambeyntiina waxa ay ku xalinaysaa inay isbedelaan markaasna isku dhacayaan gacmahooda maalinkii 12 December waxa uu ku fikirayaa Stalin inay tahay dhalashada macallimada ruusi gabay ayuuna fasalka ugu aqrinayaa ayadana waa ay saameynaysaa dhiirinaantiisa waxayna ku abaalmarinaysaa shukulaato Stalinna ma ogolaanaya inuu keligiis cuno waxa uu u qaybinayaa saaxiibadiisa maalinkii koowaad kadib fasaxa ciidda maadaama ardayda waqti badan ay joogayaan iskuulka waalidiinta waxay u diyaariyeen caruurtooda cunto si aysan iskuulka ugu baahanin ardayda dhanna waxa ay dhigayaan hal meel cuntadooda maadaama ardayda waqti badan ay joogayaan macallin dhuni ayaa arkaya qaasatanna waxa uu arkay
wiilka 4 dabaq leh mana awooda inuu diirada saaro waxaana had iyo jeer soo jiidanaya wiilka dheer markii bareega la gaari rabay macalin dhuni waxa uu ku jiray xiisad kale bedelka caruurta uu wax baray lahay waxa uu ku mashquulsanaa cuntada waxa uuna dhahay waa suugi la ah inaa cun cuntada caruurta markii xiisada dhamaato waxa uu u soo cararaya fasalka Stalin bis erig ayaa wadada sheeka uu qabaneys oo aanu ka soo daahaya markii uu tagana waxa uu arkay fasalka ardayda oo bedelka cuneen uu xanaaqaya laakiin waxa uu ogyahay inuu san caruurta ku qeyli karin laakiin markii uu ogaaday in Stalin uu la cunay caruurta bedelka waxa uu ka dhigeynaya fursad uu aanu ku qeylinaya Stalin waxa uu dareemaya duleyn iyo xishood asagoo ku dhex soconaya iskuulka wixii dhacay darteed maalinkii xigeena ma ogolaanaya inuu ardayda wax la cuno waxa uu ku dhahay waxa cunaya marka guriga tago waxa bariga ardayda la cunay cuntada macalin dhuni sidoo u yaalan hada aragtid waa kan xaysa xaalka sidaas ayuu ahaanaya maalmo ilaa markii dambe ardayda ay arkeen Stalin inuusan aadin gurigiisa oo waxna soo cunaynin Stalin wadada ayuu iska istaagaya bariga si uusan u dhiibin saaxiibadiisa caruurtan ugu dambeyntii waxay dhahayaan waan ognahay xaqiiqada wuxuu ku dhahay hooyo iyo aabowa ay bixeen qofna guriga ma joogo oo cunto ii karinaayo saaxiibadiis waa ay la murugoonayaan waxa ayna qorsheynayaan inay ka dhuntaan macalin dhuni Stalinna uu la cuno bedelkiisa intii ehelkiisa ay ka soo laabanayaan maalinkii xigay macalin dhuni waxa uu soo aadayaa fasalka ardayda asagoo baahan waxa uuna ka warhelayaa ayaka oo maqan oo hal qof uusan joogin fasalka waxa uuna ka raadinayaa iskuulka oo dhan mana helaayo xoogaa kadibna ardayda ayaa soo muuqanayaan waxa ayna ku dhahayaan banaanka ayaa ku cunayna si aan nadaafadda fasalka u alaalino maalinkaas kadibna waxa ay ku dhahayeen macalin dhuni meeshaas ayaa ku cunayna markii uu tagana waa uu ka weynaayay baahi ayuuna la caatoobay wuxuuna isku bedelay qof xanaaq badan oo lahayna sabar ilaa markii dambe uu maalinka arkay ardayda oo wax ku cunayaan sarta korkeeda waxa uuna ogaanayaa inay ka dhuumanayeen waxa uuna ku xanaaqayaa Stalin waa uuna ku duleynayaa ardayda hortooda wuxuuna ku dhahayaa cunto soo qaada haddii kale ha imaanin iskuulkan Stalin waa uu u dulqaadan weynaa waxa uu dareemayaa xishood maalinkaas kadibna ma uusan soo xaadirin iskuulka tartanka gabayada iyo heesaha iyo dheesha ayaa bilaabanayo ardaydana waxay isku waafaqayaan inuu yahay Stalin qofka ugu fiican ee u soo hooyi kara fasalka guul bisma yaqaanaan meesha uu degan yahay markii ay wacaanna nambarkii hooyadiis uu ka wici jiray Stalin waxay arkayaan inuu yahay nambar aanan jirin ilaa markii dambe caruurta ay ka niyijabeen inay helaan Stalin ayna ka quusteen macalimad ruus ayaa imaaneysa fasalka waxa ayna arkaysaa maqnaashaha uu ka maqan yahay Stalin fasalka xataa macalin dhuni waa uu arkayaa midaas waxa uuna dareemayaa dambi iyo inay qaldaneyd wixii uu ku sameeyey cunugaas yariiska ah oo maskiinka ah maalin maalmaha kamid a ardayda waxa ay ku arkayaan banaanka Stalin waxayna u sheegayaan in tartan uu bilaaban rabo wuxuu aadayaa Stalin iskuulka waxa uuna arkaya caruurta oo ku tababaranaysa banaanka waxa uuna ka daawanayay meel fog si qarsoodi ah ayuuna ugu baranayay dheesha maalmaha waa ay soconayaan macalimad ruusina waxa ay dareemaysaa maqnaashaha Stalin waxayna ahayd mid walwalayso waxay u sheegayaan ammaan iyo ardaydii kale sababta uu Stalin ugu maqan yahay iskuulka iyo wixii uu macalin dhuni uu ku sameeyey ruusina waxa ay dareemaysaa niyadjab iyo murugo kadib markii ay maqashay wixii ku dhacay wiilka iyo in uu macalin dhuni uu u dayacay mustaqbalka wiilkaas yar cunto darteeda bareega waxay u tegaysaa macalin dhuni waxa ayna hor dhigaysaa doolsho markii uu u dhareerana waa ay u diidaysaa waxay weydiinaysaa ma ogeyd miya caruurta inay dareemayaan midaan oo kale way ceebaysanaysaa waxa ayna u bixinaysaa bakhiil waxa ayna u sheegaysaa inay maamulaha ku diri doonto wuxuu dareemayaa macalinka dambi iyo shalaato waxa uuna ka codsanayaa inaysan sidaas samaynin isla markaasna Stalin waxa uu si qarsoodi ah ku baranayay dheesha si fiican ayuuna u dheelayay kiligiisa waxaa arkaya macalinka tababaraha waxa uuna ka helayaa qaab dheelkiisa waxa uuna ka codsanayaa inuu ka soo qabgalo tartanka si rasmi ah Stalin aad ayuu u farxayaa waa uuna aqbalayaa maalinkii xigay waxa uu imaanayaa iskuulka markii ugu horeysay asagoo wato cunto welibna weel 4 dabaq leh oo cunto macaan ay ka buuxdo waxa uuna siinayaa macalinkiisa hal weel waxa uuna ka codsanayaa inuu imaan karo iskuulka maanta kadib maadaama uu sameeyey waxa uu rabay macalinkana waa uu oynayaa waxa uuna dareemayaa dambi maamulahana waxa uu ogaanayaa waxa uu sameeyey macalin dhuni ardaydana waxa uu ka dalbanayaa inay ugu imaadaan xafiiskiisa waxa uuna ku dhahayaa macalin dhuni waa ka raacdayay iskuulkan macalin dhuni waxa uu u qoray waraaqad Stalin asagoo ka raali gelinayay wixii ku dhacay oo ku sameeyey waxa uuna u ballanqaadayay inuusan dib ugu soo laaban doonin iskuulka uusan dhibi dooninne maalinkii tartanka dheesha waxaa hogaaminayay Stalin sababtoo ah dadko dhan waa ay jeclaayeen maadaama uu yahay wiil furfuran oo filiid ah dadko dhanna ciyaarta waa ay la dhacayaan khaasatan Stalin dheeshiisa bandhigga kadibna macalimad ruus waxa ay u tegaysaa Stalin waxa ayna ka codsanaysaa inay gaarigeeda ku geyso gurigiisa wuu ka diidayaa waxa uuna ku dhahayaa hooyadii ayaa gaari igu soo doonayso been ayuuna u sheegayaa maamulaha iskuulka naftirkiisa ayaa guriga u wadaayo waxaana ogaanaynaa inuu Stalin lahayn aabba iyo hooyo uuna keligiis nool yahay waxa uuna ku noolaay maqaayadda adeerkiisa wuu garaacayaa adeerkiisa maxayle waxa uu Stalin ka soo daahay shaqada waxa uuna ku amriyaa inuu si dhaqsi leh shaqada ku bilaabo sababta dhaawacyada iyo jirdilkii ku yaala wejigiisa bilaabgii filimka wuxuu ahaa dulaynta uu kula dhaqmi jiray adeerka wiilka walaalkiisa sababta Stalin uu u jilaayay farxadda uuna u jeclaa inuu ka qosolisiiyo saaxiibadiisa ayna u jeclaadeen waa maadaama uu ahay qof jecel inuu mar kasta ahaado qof faraxsan wuxuu saaxiibadiisa ugu sheekay jiray qisooyin qiyaali ah oo ku saabsan aabbihiis iyo hooyadiis maadaama ay dhinteen waana sababta uu iskuulka u imaan jiray cunto la'aan mana jirin qof ka fikiraysa asaga qofka keliya ee si fiican ula dhaqmi jiray oona ka farxi jiray waxa uu ahay cunto kariyihii maqaayadda waana isla qofkii soo siiyey weelka 4 dabaq ahay oo cuntada ay ka buuxeen cuntadaasna waxay ahayd dareereebkii maqaayadda waxa uuna naftiisa u ballan qaaday Akram inuu maalin kasta uu u sameyn doono Stalin asagoo u dareemaynin maalinkii xigay Stalin waxa uu imaanayaa iskuulka asagoo wata
qaato weelkii cuntada Akram uu u sameeynaayay. Waxa uu cuntada siinayaa saaxiibadiis, waxa uu ku dhahayaa hooyadii ayaa ii karisay. Sidoo kalena waxa uu siinayaa macallimada daruusi iyo waardiyaha iskuulka. Had iyo jeer Stalin waxa uu ku dadaalaa inuu wajiyada dadka kale ku sawiro dhoola cadeynta, maadaama asaga uusan helin midaas waxa uuna la dhibaateysnaa dhibaatooyinkiisa qaaska ah. Haddaa ka heshay waaba ka heshay fadlan, waliis amran, ha iloobin inaad muuqaalkan like saartid, YouTube-kana khulaasada filmadana aad ku soo biirtid si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aan soo dhigayno. Muuqaalkan waxaa qoray Kabtan Maajid, waxaan codeeyay anigu Cabdulxaliim Cali ah, waxaana habeeyey oo adidgareeyay isla Kabtan Maajid. Filimkana magaciisa waxaa la dhahaa Stanley Kadaba. Waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Macasalaama.